korjoogayaashii beesha caalamka oo qaadacay natiijada hordhaca ee guusha lagu siiyey cabdiraxmaan ciro ku dhawaaqista natiijada rasmiga oo dib loo dhigay kulamo xasaasiya oo usocda madaxweyne biixi iyo wafdiga ka socday itoobiya xogihii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan hargeysa u diyaar garoba daawadayaal aynu ku bilownay korjoogayaashii beesha caalamka ayaa waxa ay qaadaceen natiijada hordhaca ee guusha lagu siiyey عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وجميع حزب جو الدنيا وحنشة انت إن تاسي أنو هين وحي أركيين إسلام أركانا أي تاي وحكة بدل النتيجة الرسمية وعشة جن إن يكون مرن دمان به عد بحنتو أي إسلام أركانا سياب دور شدود عدي إسلام أركانا madaxweynaha soo socda ay rajeynayeen inuu noqdo madaxweyne biixi isla markaana natiijadan ay tahay midaan lagu kalsoonaan karin waxayna sheegeen in isla xisaabtan looga baahan yahay dhinacyada caddeymo dheeriya si loo xaqiijiyo in doorashadani ay tahay mid si muuqata oo hofnaana codadka loo tiriyey isla markiiba waxaa soo baxay hadallo sirdoon kuwaas oo sheegaya in xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ay ku lug yeesheen arrimo khatara oo ka dhana shiritaanka iyo sidaas oo kale madax banaanida doorashada somalilan isla markaana dalal badan oo dhaqaale ku bixiyey ay arintaasi saameyn ku yeesheen gaar ahaan guddiga doorashooyinka ay sameeyeen wax ka baxsan shuruudda caalamiga waxaa la sheegay in doorashada markii la tirinayay ay dhaceen islabmarinta ugu badan isla markaana codadka ugu badan oo arrimahaasi ay saameynta ku yeesheen ay ku jiraan codadka ka yimid caynabo sidaasoo kale magaalada caanka loo yaqaano burco gobolka awdal iyo xarunta gobolka amaroodi jeex ee hargeysa intaasi inay ka dhaceen falalka ugu badan ee aadaka u argagaxgeliyay dad badan oo doorashooyinka lagu sameeyay goobahaas ayaa ahaa goobihii cod ahaan uu ku tashanayay madaxweyne biixi waxaana dad badan -da -e -ay la yaab ku noqotay in guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqaan in cabdiraxmaan ciro labanlaab ka badan yahay xisbigii talada hayay ee kulmiye iyo madaxweyne biixiba codadka ay dhinacyadu ku kala gudulaysteen islamarkaana xisbiga kulmiye u cariirsaday kaalinta saddexaad iyadoo xisbi kale oo ka hadlayiraahdo ay sheegeen inuu ka koreeyo arintan ayaa dad badann waxay gelisay shaki iyo waxa ka dhalan kara arrimaha nuucaasa iyo inaan laga fakerin halka somalilan doorasho ahaan ay u socoto halka somalilan ay rajeynayso inay heegsato iyo faragelin shisheeye oo dama dhowra ay dhaqaale ku bixiyeen kurjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in somalilan sumcad ahaan dhanka doorashada ay leedahay isla markaana hore ay uga dhaceen doorashooyin la mahadiyey balse in tani dhacdo ay tahay mid aada looga xumaado islamarkaana kooxo kale ay saameyn ku yeesheen waxay sheegeen inaysoo dhoweyneynin natiijada hordhaca ee guusha lagu siiyey cabdiraxmaan cabdulaahi cirro taas ay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin dheenka kale guddiga doorashada xubno katirsan oo warbaahintaha maxalliga la hadlay waxay sheegeen in ku dhawaaqisa natiijada rasmiga oo laga sugayay maxkamada sare ee dalka in dib loo dhigay kadib markii maxkamadda sare ay diiday soo jeedintaas محكمة دسرائي حمنا كترسان حزب كل مية وافيان كحزب كجرو اياد كميدا داتك كديدي وحنا شاقان ان ارنك اي تاي وحن بالكرين انك سوى بحيا ان مدحوين بيحي ما دام ودور دور شدقا دعاي وقادن دونو قوانو وكوبت بادن يجريتان كاسو مالان وحا اليهن taasi madaxweynehu ma sameyn doono laakiin waxaa arrinkaasi ku dhawaaqi doona guddoomiyaha xisbiga kulmiye maxamed kaahin kaas oo loo maleynayo inuu qaato go-aanka ugu sarreeya taas uu ku diidayo waxaa halkaasi ka dhacay maadaama aysan ahayn wax dastuurka somalilan iyo shaqaduba ay qorayaan dhegan kale faysal cali waraabe oo arrintaasi aan weli ka hadlin waxaa la aaminsan yahay inuu jawaab adag ka bixin doono uusana ogolaan doonin

wax la yaab leh islamarkaana dadku aan usoo dhowey doonin dhammaan tilaabooyinkaas ayaa bulshada qalqalgeliyey waxayna sheegeen shacabku inaanu diyaar u ahayn codayn saasa in somalilan ay ka dhacdo isla markaana tani ay ceebeyn doonto halkaa somalilan ay dooneyso inay higsato oo jiritaanka doorashada wada shaqeynta hagaajinta xiriirka iyo isbeddel siyaasadeeda halkaasi ka dhashaa intaba aysan taageereyn dhammaan qododbadaasi waxay ugu yimeeyeen in isbeddelkaasi ay tahay mid ka mida wax loo baahnaa islamarkaana si muuqata loo taageerayay waxaana arintan ay dhiiragelin u tahay jiritaanka dowladnimo siyaasad qaran iyo in la muujiyo waxa ay dadku u baahan yihiin waxaa si weyn loo soo dhaweynayaa go-aan qaadashada doorashooyinka islamarkaana ay tahay in dad badan ay aqbalaan xaqiiqada saxdaa ay tahay in la fahmo in hanaan doorasho oo somalilan ka dhaca uu yahay qodobka ugu muhiimsan ee dhiira geli kara bulshooyinka islamarkaana noqon kara mid ka mida tallaabooyinka ugu saxsan si loo abaaro xaqiiqada siyaasadeed walow dad badan e aragti ahaan ay soo dhaweeyeen in somalilan doorasho dimoqraadiya ay ka dhacdo hadana dadku waxa ay diideen in fashil uu yimaado islamarkaana kooxo gaara ay ka faa-iideystaan daacadnimada dadka islamarkaana ay faafiyaan arrimo u muuqda been abuur oo ka dhana codeynta guud ee somalilan ka dhacda iyadoo ay taasi taagan tahay maxamed kaahin iyo faysal cali waraabe ayaa la filayaa in hadallada ugu kulal ay kasoo baxaan taasoysa ku aqbali doonin wax haatan socda oo ay ku tilmaameen mid xaaraana isla markaana ka hor imaaneysa jiritaanka somalilan qodobadaas ayaa si weyn loo wada sugayaa waxaana kulamo xasaasi ah ay u socdaan madaxweyne biixi iyo wafdiga ka socday dowladda ithoobiya kuwaasoo wada hadallo ku leh magaalada hargeysa قصر جمدحتو إذا أي والله هذا سكة سكس سودان أنا وفد جاسو مالن هو جامن إياه gudoomiye ku-xigeenka xisbiga barwaaqo kaasuu si weyn markaasi arimahan uga hadlaya waana aadan faarax ninka dowlasoomaalida kasoo jeeda islamarkaan hogaamiya <muchos> xisbiga talada haye ee barwaaqo ee wadanka ethoobiya xisbigan uu ra-isul wasaaraha ethoobia abiy axmed uu gudoomiye ka yahay ay gudoomiyeku-xigeenkiisa waxauyahay adan faarax dhammaantoodna waxay cadeeyeen in go-aankaasi uu yahay mid wada jira laguna ilaalinayo jiritaanka dowladnimada somalilan iyo sidaasoo kale in wadamaageeskaari يحرر حرر تاريخيا ma jiraan xeerar caalami a oo ilaalin u baahan haddii aan la ixtiraameynin doorashooyinka islamarkaana dalal shisheeya inay ku sameeyaan faragelin ay isku dayaan doorashada somalilan taasi kama dhignaa in natiijada doorashada ay koox gaar ah sheegan karto sida laga soo xigtay sarkaal siro oo katirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka somalilan kuwaasoo ku dhawaaqay arrimahaasi inay yihiin kuwo u baahan in si adag looga jawaabo dhamaan hadalladan ayaa imaanaya xilli xasaasiya waxaana madaxweyne biixi aada ula yaabay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinkaina arrimahaasi ku dhaqmaan madaxweyne biixi ayaa sidaas oo kale laga sugeynin inuu aqbalo ama soo dhaweeyo dhacdooyinka noocaasa kuwaasoo u muuqda kuwo jiritaanka somalilan dhaawac kuwa wafdiga ka socday hargeysa xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wada hadaladooda ay sii wataan islamarkaana ay aqbaleen in somalilan aqoonsigeeda la diyaariyo waxaana lala sugayay keliyaa doorashada in loogu dhawaaqo somalilan madax banaanideeda sida laga soo xigtay dhowr elowreed oo ka tirsan xafiiska ra-isal wasaar abii axmed abiy axmed ayaa sidaas oo kale galka arintan waxa uu ku wareejiyay madax ka tirsan dowlada itoobiya gaar ahaan gudoomiye koxeenka xisbiga barwaaqo faarxaadan wasiirka maaliyadda wadanka itoobiya shido iyo sidaasoo kale taliyaha nabad sugida ridwaan xuseen oo dhamaantood kasoo kala jeeda dowlad degaanka soomaalida iyo gobolka amxaarada waxa uuna sheegay inay qaataan d isla markaana somalilan ay ka keenaan xal dhammaystiran oo dhanka dimuqraadiyadda islamarkaan aqoonsiga etoobiya u yahay mid dhammeystiran madaxweyne biixi ayaa galkan gacanta ku hayey wuxuuna muddo dheer ka shaqeynayay sida somaliland aqoonsigeeda loo xaqiiji lahay loona taageeri lahay balse kooxo gaara oo canaasir lagu tilmaamay ayaa doonaya inay marin habaabiyaan bulshada islamarkaana ay ka shaqeeyaan wax ka baxsan wax la filayay oo ah dhanka codeynta dadka qaarkood waxay leeyihiin tani ma ahan mid ay soo dhoweynayaan islamarkaana ay tahay in laga hortago ayaa si adag loo soo dhaweeyey dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen aragtidan mid aan la qaadan karin islamarkaana saameyn ahaan siyaasad adag ku yeelan doonta somalilan islamarkaana aan la soo dhaweyn doonin waxaana qodobadaasi ay u muuqdaan mid saameyn kule xalkaas taas ayaana qeyb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey osomalilan aragtidaas ay xaqiijiso isla markaana ay muujiso isbedelkaas ayaa dhiiragelin u noqon doona hanaankaasi waxaana layska wareysanayaa dadaaladaasi inay yihiin ku u baahan go-aan saxa isla markaan ay tahay in la wada qaato dadaalkan ayaa dhiiragelin u noqon doonaa dhinacyada siyaasada kuwa ammaanka waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbedel muuqdaha oo siyaasiya ayaa qeyb ka noqon doona hanaankan waxaana sidaas oo kale dadka qaarkood ay leeyihiin somalilan waxay u baahan tahay horusocod dhanka siyaasadda taas ayana ka qeyb qaadan doontaa dadaalada ugu dambeeyay ee somalilan ay fileyso taasina dhiiragelin buuxda ayey u noqon doontaa dadaaladaas waxaana dadka qaarkood ay dhiiragelin u arkaan in fursadan ay noqoto mid kamida go-aanada ugu saxsan isbedel siyaasadeed xaqiijin kara iyadoo dadka qaarkood sidaasoo kale faham buuxa ay arrimahaasi ka haystaan in guulaha si laga wada shaqeeyo dadka qaarkoodna ay faham buuxa oo dhanka siyaasada iyo amniga bacayeeshaan waxay dhiirigelin u tahay dadaalo siyaasadeed oo waqti soo socday taas ayaana qeyb ka noqon doonta xalalkii ugu dambeeyey sidaasoo kale waxay dhiirigelin utahay siyaasada oo dhan waxaana arrintaasi ay qeyb ka tahay isbedel saxa ayaa sidaas oo kalena waxay u tahay in arinkaasi la dhiirageliyo islamarkaana dadka qaarkood ay u muuqdaan xalkaasi in si isku mid ah loo galo arintaasi noqoto isbeddel saxa dadkiiyo deegaankaba ay siido natiijo wanaagsan waxaa dadka qaarkood sidaasoo kale farniin saxa ay u arkaan in dadaalkani uu sii socdo islamarkaana isbedel muuqdaa uu ka dhasho deegaanka waxaana fahamkaasi buuxa ay leeyihiin dadka qaarkood waa inay fahmaan islamarkaan dhinacyada la siiya tallaab si adag u saameysa gobolka o dhan iyo siyaasaddiisii daafurnaan gudaan daawadayaal intaas waxa naogaag warka kqubnaha wararka tan intaan mar kale kulmeyn wax kaga tegnaa sida ay nabadgeliyo aa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal